السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طاوضيال كلنتي وعنا وناكسن وحرجيني إنا دمانتين عافيمات قبطان بلك الصدافة عالم كجوكتان برنامج كان هو برنامج كي حيوانات كو تضبات كي بها المركة داوان دونتان شاشة دي ستار تي في حرونتي سو كلية هي مقالة دهر قيسة تاتيها برنامج كواني وحمد مرسل عبد الله diyaad maalin barnaanka u baxdo deesana aad aragto xayawaan madaxu ka go'an yahay kugu soo socda amba wadna meel kaliya yaa loo garaacmaya tiinka tiinku wuxuu la mid yahay xayawaanadii hore oo kale oo ay noolaan karaan iyagoo dhan saalan amba xubin aasaasiya ay ka maqan tahay waxa jirta xaalad uu caan ku yahay tiinku haddii aynu soo qabanno tiin kana saarna wadnaha waxa uu sii wadanayaa noloshiisa muddo dhan shan casho sirta ka dambaysa ayaa ah in wadnaha tiinku leeyahay wadna garaac u gaara oo aanay maamulin maskaxdu taasina ayuu ogolaanayso inuu sii wato noloshiisa xataa haddii bannaanka loo soo saaro wadnihiisa marka aad dalbato cunto waxaa hubaal inaan lagu keenay cunto uu ku jira xayawaan nool hayaa sheef farabadana ciyaaraha wuxuu kaga duwan yahay cuntooyinka marka lagu daro dhicaanka loo yaqaan soo yeeso oo doori doon xayawaankani waxa uu ku nool yahay badaa xataa in laga sameeyo cunto jabaan loo yaqaan farabadana ciyaaraha ficilahan lahayn control dad badan ayaa la yaabay arintani baaritaan ay sameeyeen culimada saynisku waxay ogaadeen in buriyaha sodiumka ee ku jira soo yeesoska ay keento dhaqdhaqaaqan lahayn xakamaha xayawaankani wuxuuna dhaawac u geystaa caloosha waxaana dhici karta inuu sabab geeri waxayna sheegaysaa daraasad la sameeyey inay sanadkiiba lix qof u dhintaan xayawaankan yar dartii wuxuu ku jiraa xayawaanada noolaan kara madax la'aan waxaana arrintani xaqiijisay ina dhammaysay kuliyadda sayniska waxayna kaynta ka heshay rahaan lahayn madax laakiin kadisku wuxuu ahaa inuu noolaan rahani xataa inuu samaynayo codkii caadiga ahaa oo aan lahayn wax isbedela xaqiiqatan culimada saynisku weli fasiraadu ma yihilin arrinkani laakiin waxay sheegayaan inuu sababayo hidde-siduhu الله سبحانه وتعالى يا قرآن كيسا كله وتعالى من ماء كل شيء حيا حتى بدأ وذا وحشرا حيوانا بيها عبين hadii uu ifan biyaha cabana dhiman culimada saynisku waxay ogaadeen inuu jiro xayawaan aan cabin biyaha waxaana intaa ka sii la yaab badan in haddii uu cabo biyaha uu dhimanayo haddaba siday isu waafaqayaan xayawaankan iyo hadalka eebe xayawaanka keliya aan cabin biyaha intuu adduunka kor saaran yahay ayaa jiirka waa kan gruubka mase aha kan gruubka sida ay dad badani u malaynayaan waana xayawaan yaroo ku nool beeraha iyo saxaraha waxaana dherarkiisa lagu qiyaasaa 5-10 centimitir halka cufkiisu aanu dhaafsiisanayn 180 garaam xayawaankani waxa uu miyey kan gruubka iyo jiirka halka uu lugihiisa dambe uga eg yahay kan gruubka maadaama uu ku nool yahay cimilo kulul sidee buu ugu noolaan karaa biyo la'aan xaqiiqatan waxa uu ku nool yahay biyo sida ay xayawaanadu ugu nool yihiin biyaha laakiin isaga ayaa samaysta mase cabo hadduu cabana wuu geeriyoodaa eebe ayaa qur-aankiisa inuu ugu sheegay wajacallaa min maa-in kulla shayin xaya haddaba aynu eegno dhanka iyo biolojiga markii la sameeyey cilmi baaris waxaa la ogaaday in marka laga tago habdhiskiisa dheefshiidka iyo kiisa neefsashada inuu xayawaankani leeyahay qasnad xayawaankani waxa uu cunaa midho qalalan oo ka baxa deegaankiisa dhammaan waxaynu ognahay inay biyuhu ka kooban yihiin laba hydrogen iyo mid oxygen haddaba oxygenta waxa uu ka helaa hawada halka labada hydrogenta ay ku beeran tahay habdhiskiisa dheefshiidka anakondada cagaaran markaad maqasho anakondada cagaaran waxa niyadaada ku soo dhacaya waa filinkii naxdinta badnaa laakiin jabisadani aad ayay u khatar badan tahay waxayna ka dhextalisaa biyaha dhexdooda sidaa darteed waxaa aqligala inay ku nooshahay webiyada Amazona dherarkeeda waxaa lagu qiyaasaa 6.1 ilaa 9.14 mitir cufkeedana waxaa lagu qiyaasaa 9.91 ilaa 152 kilogaram halka ay tahay maska ugu weyn adduunka iyo xaasiyadu xagga sare ayay indhaha ku leeyihiin taasi ayaa u ogolaatay inay wax ugaarsada halka ay jabisadani ku dhex dhuumata biyaha dhexdooda halka midabkeedu uu badan yahay cagaar huruud iyo madow waxa hubaalayna inay ku nooleyn bariga waxayna cuntaa xayawaanada ku soo dhaca shabigeeda sida shimbiraha kalluunka iyo doofaarka waxaana la arkay iyadoo cunaysa shabeel raas sumaysan xayawaankan yari kaliya ma ahan mid aad u qurux badan laakiin waa mid akiwa dilaa aan caadi ahayn raas sumaysan ee ku nool Amazona kaliya ma ahan mid ka mid ah xayawaanada ugu sunta badan adduunkan aynu ku noolahay sunta waxaan baarsan yahay raha
dawahani waxa la dhahaa batrotoxin waa nasunaadu tan weyn waana sunaadu daran waxayna waxyeeshaa wadnaha iyo neerfaha sunta ku jirta maqaarka xayawaanka yar ayaa waxa uu midkiiba geeruhu sababaa 10 qof inta badan suntiisa waxa loo isticmaali jiray waranada halka ay suntu ku taalo waranka sanadan raha sumaysani waxa uu kulmiyay dhamaan midabada nolosha sida buluuga cagaarka iyo madawga midabadaasi waxay digniin ka yihiin suntiisa si aanay u ugaarsan xayawaanada hilibka cunaa haddii aad tagto maabadan shimbirkay kaliya ma aha midaad u ajiiba laakiin waa shimbir aad looga boqo halka dhererkiisa lagu qiyaaso 101.6 cm taasina waxay ka dhigtay inuu noqdo xayawaanada ugu xoogaweyn adduunka wuxuuna leeyahay baalal dhan 8.62 ilaa 7.17 cm qiyaas ahaan xayawaankani waxa uu ugaarsadaa xayawaanada waaweyn sida daayeerada masaska shimbiraha iyo dhamaan xayawaanada kale wuxuuna cuni karaa wax kasta oo hortiisa ka dhaqdhaqaaqa waxana dhacday inta badan inaanu ka baqan aadamaha una ogolaan inay u soo dhawaadaan sida shimbiraha caadiga ah oo kale shabeelka Amerika shabeelkani waxa uu ka mid yahay bisadaha waaweyn kaliya kuma koobna reer galbeedka laakiin waxa uu ku sugan yahay dhamaan caalamka waxa lagu qiyaasaa dhererkiisa 1.22 ilaa 1.38 cm hadaba waxa xusid mudan shabeelkani aad ayuu u xoogwayn yahay wuxuuna caan ku yahay inuu baxo dhirta kuna dhex dhunto si uu wax u gaarsado qiyaas ahaan kama baxsadaan xayawaanada uu gaarsada ilkihiisu aad ayay u adag yihiin heeru madaxa lafta banaanka u soo saari karo sida uu yahay u gaarsadaha halista ayuu yaqaanaa sidoo kale dabaasha wuxuuna cunaa diimanka iyo xaasiyada wuxuuna jaraa masaafooyin aad u dhaadheer caarada reer Brazil halka caarooyinku ay ku mashquulsan yihiin inay dhisaan guryo xuub ka samaysan si ay xayawaanada ay u cuni lahaayeen ugu soo dhacaan shabagooda laakiin caaradani waa mid aad u halis badan waxayna ku dhexnooshahay kaymaha iyadoo raadinaysa waxay u gaarsan lahayd halka mararka qaar lagu yeero caaradii muuska waxaana lagu dhex arkaa gacmada muuska waxaana dhererka jisbigeeda lagu qiyaasaa 5 cm halka dhererka lugaheeda lagu qiyaaso 10.16 ilaa 15.42 cm sidoo kale dadka ay qaniinto caaradani waxay la kulmaan xumad badan dhiig yari wadan qaraax badan halka ay sunteedu sababto neef yari xataa inay muruqyada ay ka joojiso kontroolka waxaana la ogeeyay inuu xanuunkeedu waaro haddii aad la kulanto amba ay ku qaniinto caaradani waxa daruuriyay inaad qaadato adeeg degdeg ah oo caafimaad yaxaaska madow waxa uu ka mid yahay xayawaanada ugu hilib cunka badan wuxuuna ka kooban yahay 6 nooc saasay tahay isaga ayaa ugu weyn yaxaasyada halka dhererkiisa lagu qiyaaso 3.96 ilaa 6.1 mitir sina ay tahay inuu ka mid yahay yaxaasyada ugu xoogaweyn adduunka wuxuuna leeyahay ilka gaagaaban oo waqti dheer jiri kara waxayna ilkihiisu u saamaxaan inuu cuno xayawaanada soo dhexgala biyaha dhexdooda halka midibkiisa laga dhexgaran biyaha adag wuxuuna yimaadaa wabiga jiinkiisa si uu ugaarsado inta badan aadamaha ayaa ugaarsada halka haragiisa quruxda badan laga sameeyo dharka iyo shuuliyada kala duwan waqti ayaa jirta uu dabar go'ay xaaskani laakiin sanadadii dambe kor ayuu u kacay xaaskan yari maska waxa uu hormuud u yahay xayawaanada uu aadamuhu cabsida ka qabo halka ay suntiisu geeri sabab haddii aanu qofku helin kaalmo caafimaad oo degdeg ah waana in laga digtoonaadaa xataa geeridiisa dabadeed waxaa jiray nin ku noolaa magaalada Texas isagoo maalin nadiifinaya beertiisa waxa uu si kadisa hortiisa ugu arkay mas kadib madaxa ayuu ka jaray wuxuuna qaatay madaxiisa wuxuuna si degdeg ah ugu dhacay dhulka waxaana jirkiisa ku faaftay suntii maska waxa la yaabay inaanay suntu caadi ah xataa inay aad uga badnayd xadigii caadiga ahaa heer uu ninkii ku dhacay dhulka xanuun awgii hadaba waxay ogaadeen dhakhaatiirtu inuu masku sii noolaan karo muddo saacad ah xataa haddii la kala gooyo sidoo kale inay qayb kastaaba ay sii daynayso sun xad dhaaf ah oo ka tan badan tii uu caadatan sii dayn jiray.